السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحلة أدق أين كنا بالشهان مركي نقطة أما الصومالي لأنا هو أما الصومالي هو أما يوروب تكون أغنى أما ويغ مريك كون أغنى صومالي دا لبات أيا حيستة بالشهان أفكودي وكلمي أفكودي كلمي واحد لو طلق عليه بقى اللي بعتدو كمدي فرتان كيو بتاي علم الدروين هاي ستة لقى الدروين هاي ستة قف يلا بقى ميل مري ميل مري تان قلبتي سنة على سكويس وحين نقعنا قف سياسة كذا قف وحوين قاري قف كتشبيت وقرما كده حيا قف وحوين قاري قف ك والسير أما مدحوينا نقضى وحوين بقى الله يستعب ما سيدا ما يان كسي فقانين أو يا إنو يري شيء كذا إن سياسة درجة سراي تهي وميلا خلي قيمة نيسا قودهان بلشيدة مركعة عفمات قبطو أو أي iyadu isku filan tahay dhaqaale ahaan caafimaad ahaan cilmi ahaan markaas ayaa la oran kara guul bay gaadhay maanta diinta waxaa la siistaa qofka Soomaaligi inta yar ee diinta ku dhagan way yar tahay inta kale badankii markaan shanta waqti tukado markaan hareeraan tukado wallahi ahmiga ugu weynaan meesha uu joogo waa lacag la saan ku yelaana waxba igama gelin ama siyaasadan ku helo ama nihaayad ku helo ama ururaan ku galo maanta waxaan doonayaan ka hadlo saddex wax siyaasada ama dowlad ha noqoto ama waddan kale oo joogto wax ka noqo oo siyaasad ka gal urur hay'adaha laba hay'adaha iyo ururada jahiliyadaha magaca Soomaaliyeed ku furan ka hadlaya siyaasadda waan yara sharxay siyaasadu maaha horumar maanta qofkii caqli leh wuxuu isweydiinayaa war inaa siyaasadda reer galbeed ka qayb galo diintu ma ogoshahay maadaama ay waxyaalaha diinta meel kaga dhacaya ay hirgeliyeen وقبيقود وذهير قليين ايه وقل يهين اني هير قليين وكلي اي كتاك عالمان الى افريكا اي قليين محواي سيدة محواي خانيسي دوكالي سيدة دوماركوسي دوكالي سيدة راكا كبار اسكادي غيو كالي كبار نين اسكادي غي سو كالي محواي كبار نين اني قولسن لدقي كرتا نين لدقي كرا كبارانو وحق وقبين وان دين تسلام كتاكن diinta islaamka oo ay yani way ka soo horjeedaa siyaasadda reer galbeedku aanu taasan ma ka qayb geli karnaa yani qof muslim ma ka qayb geli karaa jawaabteedu waxa weeye may taasi waa hay'adaha reer galbeedka ama qoyga Mareykanka ka taga ee waddankii ama Soomaaliland taga ama Soomaaliya taga waxaad isweydiisaa Sheikh Mustafa Barre hore ka hadlayaan arkay wuxuu wariyay dad Ingiriis ah darageeda London ku kaajoonay hay'adda Ingiriis ay nagu yimid argisii hadalkiisii si toos ah ma oranayo waxa yeelay badankii waxa soo laakiin mowduuc wuxuu ku jeeday ahmiyadiisa war haday wax si dad ay tan ka leeyihiin dadkooda darqada seexanaya ka leeyihiin dad isweydiin maxay u imanayaan Hargeysa xamar ay ku caawinayaan adiga ay ku leeyahay caawinayaan caawin ma jirto taa waxaan ku darayaa Sheikh Mustafa ku saxsan yahay gabadhmada oo Sambiyaana oo Ingiriiska wax ku baratay ayaa buug wax qortay la yiraahdo macluumaadka way dhimatay yani dadka hay'adu waxay bixiyaan waa wax dhimatay ku qoray طبق وحي بجرا هلقان كبر كسري بجرا وحي كالي سأل عكتا أفريكا لغيو نيروبي باي ديب سوكو شا يوروب لندن باي ديب كسان غطا لندن وحيو كالبحضا نيويوك يباريس بيو كالبحضا
cadaanka geeya Afrika ayaa hadhow la soo noqda. 70% lacagtaasi waxay kusoo noqotaa Yurub iyo Waqooyiga Mareykanka. Talabaad waxa ay gabadhaasi ku doodaysaa in ay aanay ka dhab ahayn hay-adaha waxa ay geeniyaan Afrika ay ka tahay inay dhaqan celis, inay dhaqanka bedelaan, xitaa kuwa masiixiyiinta iska day inaga muslimiino. Marka hay-ad hadday waxay noo tarayso maanta biyomiya la haysa 3 sano kabacdi. Biyo. Ceel biyo ay qodeen waa yaryahay. Inaad isku filanto lama oqo. Waxaa laga hadlayay dan kale laga hadlayay in diintaada iyo dhaqankaaga la bedelaanayo. Labada ay u tidiriya waxa weeye diintaada kow iyo dhaqankaaga inay kaa bedelaan labada. Labadiina way hanteen. Xarunta Hargeysa ee xarunta dhaqanka ee Hargeysa way haystaan. Waana loo dooday. Ninka madaxweynaha isku sheeg ah Somaliland ayaa difaacay. Abaarso iskuulka way haystaan. Oo waxa loogu talagalay weliba waxa ay xoogga saaran hablaha oo keliya. Gabadh halkan ka tagto oo odaygeedu finish yahay waxay ugu tiri waxaan aniga iyo afar cadaan waxaan tagnaa Hargeysa. Xamar nabadgelyo ma ka jirto Hargeysa aan tagnaa. Hargeysa hablaha wax ku tababara waxaan ku dhahay hablaha oo keliya waayo. Waan ogahay waxay ka wato. Waxaan ku uri waaye aniga oo ujeedada ujeedo waxaan ku uri waaye hablaha kaliya jawaab ka imaysiin laakiin waa ogahay iyada horteed baan ogaa waxay ka wadaan waxaa la doonayaa hablaha iyo ragga in la isku tiro imikana way soo socotaa oo way imika 300% way ku guuleysteen 400% way ku guuleysteen hadh iyo habeen lacag bay ku bixiyaan way fikiraan si u gaari lahaa inta taasi waa hay-adii waraayada xamad tirto sidoo kale waxaa soo saaray dadka caawinaya dadkooda caawin lahayd Finland Helsinki dad cadaan oo Finnish oo muxuu ahaayey masaakiina joogta 4 sano ka hor waxaan u diray gabadh igu tiri Hargeysa sanadkii 3 bilood baan tagaa oo Finnish Soomaaliya yar shabsta waxaan ku dhahay inta Hargeysa